sayalka lixad wuxuu leeyahay Yurub baan joogaa, caruur baan ku haystaa, qur-aankan waan baray, waxaan xifdiisiiyey, diintana wax badan baan ka baray. Haddii aan ka dhinto kadibna ay gaaloobaan ama wixii ay sii dhaleen gaaloobaan, ma wax dembiyaan ku leeyahay. Masalada waa dhici kartaa dembi inaad ku yeelaato waxay ku xiran tahay meel kalood geyso oo diintooda uga badbaada badan ma jirtay. Markiise aad keenaysay, haddiiba iyagoo ifka jooga aad keentay, ma wax daruuro ah kugu kalliftay? Haddii qofka daruuro ku kalliftay meesha inuu geeyo ama hadhow si uu uga saaraba uu garan waayey awooddiisa ka baxsanaa tahay, wixii kadib ay intaas sameeyaan dembi kuma laha. Keliya wixii uu bari karay, u sheegi karay inuu dadaalaa lagu leeyahay. Haddii isagu marka hore khaladka lahaana, qadarkii khaladkiisuu dambaabayaa. Hadduu Ilaahay khaladkii uga toobad keeno, wixiina ka bedeli waayo, markay qaan gaaraan iyagaa takaaliiftoodii iyo diintoodii iyo iimaankoodu waajib ku yahay, isaga waajib kama saara hadduu rabbigood baro. Qadarkii khaladka uu galay hadduu jirayna, Ilaahay buu dembi dhaaf iyo toobad ugu keeni karaa haddaba inta uu nool yahay.